ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa sugaya amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee degmada Eyl ayaa lagu wareejiyey guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedkaasi. ciidamada sugi doona amniga doorashooyinka ee ka dhacaya Puntland ayaa lagula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda. saraakiisha ciidamada gobolka Nugaal iyo kuwa degmada Eyl oo ah kuwa ciidamadan wareejiya ayaa sheegay in dhammaanba ciidamada looga baahan yahay gudashada waajibaadkooda iyo ilaalinta shacabka maadaama ay yihiin dadka codeynaya. saraakiishan iyo shaqaalaha halkan jooga waxaa la rabaa marka waxaa laga codeynayaa 18 meelood ama goobood oo aad amnigooda sugi doontaan, halkaasna waxaa ka codeyn doona shacab. waxaan rajaynayaa ilaah idankiis in ay doorashadaas inuu ku dhacdo sida ugu quruxda badan. idinkana waxaa ina kala dardaarmayaa in aad nabadgelyada siday tahay u sugtaan oo dadka shacabka ah aad u naxariisataan, naxariisna u muujisaan, amnigana adkaysaan. Alayna soo faray waajibaadkeenu yahay ka shaqaynta amniga, la wax xisaab manihin. Waxaanu ka shaqaynaa amniga meel kasta aynu tagnayna inuu amnigu saxnaado oo ilaalina waxa laala wixii lana soo faray. innagoo wakiil uga ah guddida amniga, taliyaha ciidanka ugu horreeya Yaasin Cumar Dheere, taliyaha booliska, dhammaan guddida amniga. Marka ka ciidan ahaan waxaa lana farayaa inaynu amniga ilaalino. Mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ciidamada kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waxyaabaha loo idmaday ee ah ilaalinta amniga shacabka codeynaya ee ka dhacaya saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland. guddoomiye goobeed baa jira oo u tababaran iyo howlwadeenna kale uu wato, isaga wixii maaragtay hawsha kala socodsiinteeda doorashada goobtaas qaabilsanaan doono. dadka loo ogol yahay oo kale oo doorashada ku shaqla waxaa ka mid a dadkaas shaqaalaha kaarar bay wataan, waxaa ka mid a wakiilo urur, doorashadan 8 urur baa ku tartamaya, 8 ururba wakiilaha u joogaya iyaguna kaarar iyo calaamado u gaara bay leeyihiin. waxaan aad idinku boorinaynaa in aan xabad la ridin ilaa wax xabad looga jawaabayo iyo wax khatar amni oo agabka iyo dadka iyo waxa mas-uul ka tiina meesha ayaal khatar ku amooye, in la yareeyo in dad yaroo buuqa iyo islaamo murmaya iyo dad saf isku egerbinaya iyo xabad aan lagu ridin. leanno goobtu waa goob doorasho, adduunka oo dhan baa ina eegaya, nabad baa ka jirta halkan hadda. cumar guxuurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.